assalaamu calaykum. Waa anigoo ah Kornel Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad. Waxaan ka hadlayaa maanta arrimo xasaasiya oo arrimaha Soomaaliya ka socda ku saabsan. Arrimahaasina waxay ku saabsan yihiin Soomaaliya. Magacaygana waxaa la dhahaa Kornel Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad waa la dhahaa. Kornel Ramal waa ku magac dheerahay. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka iyo Soomaaliya oo dhan. Waa salaamaya, waxaan kula salaamayaa meesha daarood say u dhantahay meela joogta. Waa salaamayaa dowladda Qaatimo iyo dowladda Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed iyo kulli. Waa salaamayaa salaamka bacdi. Maanta waxaan rabaa inaan sheego muddo hadda ku sugan ilaa 7 sano 8 sano qaylinayay dagaalka Soomaaliyeed, dagaalka sokeeye hala joojiyaa lahaa. Marka dagaalkiina waa la joojin waayey. Soomaaliyana waa ku kala tegeysaa sidaan inay say ku socoto, waana inay kala tagtaana rabaa. Sababta taa waxba kama dhexeyn karaan, wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa beesha daarood inay ka tashato Soomaaliya si u dhantahay sir degdegan isugu timaado, dowlad gooniyana aan noqono, kana go-ono la kala googo, nin kasta magaaladiisa ha xirto, xuduudna ha xirto. Sababta waxaa weeye dad baa dhibaato shidaaya, hanti oo maarata ayay lahayn haysta, xaaraan ku haysta. Waxaa kamid a kan baarlamaanka Soomaaliya joogaa kamid a. Marka waa lagu kala tegayaa Soomaaliyana qeyr baan u rajeynayaa, laakiin waa lagu kala tegayaa. Dagaalka sokeeyana waa la diiday in la joojiyo. Dagaal ahli oo dhabaana bilaabanaya, oo dhab ah oo hawiye daarood iyo hawiye wuxuu u wato iyo daarood u dhexeeya, oo ahliye oo aan nafarnahalayn baa wallaahi bilaabanaya. Nin kastana magaaladiisa xirto, Soomaaliyana sidaa ku kala tagto.